عاشقين علم عاش. افتن عثمان وارعى شعود عاش عرب عاش عقا وضار عربك ذني لو عانك غير هاوينكا بلوينتا حوال ليه كونو القبل كبنادر ايا فرانادا عاشاكين ودورتين نقطو قدوميا هاوينكا قبل كبنادر كومة تلي دونا هاوينكا حوال ليه كونو قن قبل كبنادر كدب دور الشدو ايكا قيب قلين هاوينكا حوال ليه كوسو قن قبل كبنادر ايا وحا كتر تماي عاشاكين علمي حاشي يسيدو كالي افتن عثمان علمي دور الشدو كوهر لبدا مشرح ايا وحا ايوي ديستين هاوينكا اينا يمدو البعود كودا سيان عاو حان ادو قفر حسنا هاي انا نورتي نكسو موغدو انيغو اتر تمايا قدوميها أورك قبل كبنادر إيش قبلها بيش حواضلة محايدين كعد سنة يا إرجدنا نخرج بالبدن يعاون نجلس وقيب كشيء هنا عدكين إسيسان وحنا رجينا يا عدكين إنه سمال غلدن آذي دونين سخرج بالبدن أو ونعكسنا عدالتك جرتنا عن دين هو قامين دانو هدي عدكين إسيسان مجيء وافتن إسماعيلمي وحكم داي ترتمياشة قبل كبنادر قبلها حواضلة een tiimka yar yarka waxa rajayna insha Allah ina cudkiina igu caawin doontiin waana maasintiin dhamaantiina saadiya ali we arso ee waxaan taariikh ka waxaanu waxna doorashada oo si hufan u dhacday kadib natiijadeeda ku dhawaaqay gudiga doorashada haweenka beesha xawaadle ee gobolka Banaadir gabagabooday doorashadii aan meeshan ku qabsanay waxay heshay Isma een iftin Ismaan afartan cod caashakeen cilmi haashi waxay heshay kontan iyo sagaal cod iftin Ismaan oo looga adkaaday doorashada ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay natiijada doorashada isla markaana ay la shaqeyn doonto gudoomiyaha cusub ee haweenka xawaadle ee gobolka Banaadir waa ku faraxsanahay maanta doorashada halkan ka dhacday een alxamdulillaah si nabad oo qurux badan ina u soo dhamaatay waxaan u hambalyeynayaa een walaashi caashikiin een guushay gaartay waan ku faraxsanahay insha Allah waan la shaqeyn doonaa hambalyeey ku leh hawl kun soo dhawow gudoomiye ku xigeenka la doortay iyo gudoomiyaha ayaa si wada jira uga hadlay madasha iyadoo gudoomiye caashakeen ay sheegtay inay si hufan ugu shaqeyn doonto kalsoonidii ay siiyeen haweenka xawaadle ee gobolka Banaadir anigoo ah gudoomiye ku xigeenka beelweynta xawaadle gabdhahooda waxaan halkan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha beelweynta xawaadle gabdhahooda caashakeen cilmi caashi oo ku guuleysatay doorashadii ku soo dhawow gudoomiye doorashada quruxda badnaad ee caaw halkan nooga dhacday ee xalaasha ahayd sida quruxda badan aad uga qayb qaadateen ergadeena qiimaha badan runtii waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin gabdhaha xawaadle ee gobolka Banaadir xilkan aad ii igmateenna waa macnaha meel qaldan wax ma geyninaa waxaan rajaynaa inaan noqon doono qof aad ku faani doontaan wax badan idiin qaban doono wax allaale wixii ka maqan gabdhaha beesha xawaadle ee gobolka Banaadir har iyo habeen waan u taagnaan doonaa inaan raadiyo xaq iyo xuquuq wixii ka maqan waana idiin shaqeyn doonaa waana idiin shaqeyn jiray haddana mar walba waxaan diyaar u ahay horumarkiina wax allaale wixii dhanka dowladda idiin ka jiro iyo dhanka kaleba intaba waan idiin raadi doonaa idinkana garab istaagiina kama maarmo waxaanan idin leeyahay hariya habeen waxaan u taagnaan doonaa horumarkiina iyo sida aad bulshada gobolkan idinkula dhaqan saamigooda ay helaan aad idinkan u heshiin wax walbo dowladda idinkaga maqan dhan kastee ahaataba gabdhaha xawaadle ee gobolka Banaadir xaq iyo xuquuq waxaad leedihiin waan idiin dooni doonaa adinkana garab istaagiina mar walba inaad garab istaagtiin kama maarmi doono kamana maarmo waxaan idinka codsanayaa wixii qaldan hadaa aragtaan inaad ii sheegtaan wixii aan hagaajiyayna inaad itiraahdaan waad hagaajisay guulayso sababtoo ah
qofku sidiisaba waxa uu qabto aan lagu amaana hadii uu qaldamana waa la saxaa marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin xilka aad igmateenna waa ku mahadsantiin annagu waa idinka aqbalay codsigiinnina waan qaatay waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale waa mahadsantiin garab istaagiina ayaan mar walba u baahanahay mar walba inaad iga warqabtaan wixii qaldamana aad i tiraahdaan sax wixii aan ku guulaystana aad igu garab istaagtaan aad u mahadsantiin waxaan idin leeyahay guulaysta meel walbo aad joogtiin gabdhaha xawaadle guulaysta abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada